kulanto wanaagsan dhammaantiin daawadayaal ku soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena qubanaha maanta. Qodobada aad ku haynaad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Mareykanka iyo ra'iisul wasaaraha Jabaan ayaa maanta ka wada hadlaya diyaar garowga kulanka bisha dambe dhex mari doona madaxda Mareykanka iyo Kuuriyada Waqooyi. Ciidamo isugu jira Mareykan, Yurubiyaan iyo Afrikaan oo dalka Niger ka wada tababaro military oo loogu diyaar garoobayo dagaalka kooxaha argagixisada ee Afrika. Sidoo kale ciyaarihii iyo qodobo kale ayaa daawan doontaa. Aan ku bilownay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa ra'iisul wasaaraha dalka Jabaan Shinzo Abe ku martigelinaya gobolka Florida ee dalka Mareykanka. Ra'iisul wasaare Abe oo ay booqasho muddo 2 maalmood uga bilaabmayso waddankan Mareykanka. Afhayeenka aqalka cad ayaa sheegtay in labada hogaamiye ay ka wada hadli doonaan qaabka loogu diyaar garoobayo kulanka la filayo in lala yeesho hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi. Ra'iisul wasaaraha Jabaan ayaa doonaya in Trump uu ka fogaado inuu xukuumadda Pyongyang kula hadlo heshiis ay uga takhalusayso gantaalaheega gaari kara dalka Mareykanka, balse ay ku haysanayso gantaalaha ridada dhexe ee halista ku ah Jabaan. Jabaan sidoo oo kale waxa ay doonaysaa in Trump uu hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi uu kala hadlo dadka u dhashay Jabaan ee waqtiyo hore ay afduubteen xukuumadda Pyongyang. Arrimaha kale ay ka wada hadli doonaan labadan hogaamiye waxaa ka mid ah arrinta ganacsiga caalamiga ah. Madaxweynaha dalka Myanmar ayaa sheegay in la cafinayo maxaabiista tiradoodu ay gaadhayso 8,000, kuwaas oo ay ka mid yihiin xubno ka mid ah mucaaridka. Tallaabadan ayaa imanaysa iyadoo lagu guda jiro dabaaldega sanad dhaqameedka cusub ee dalkaasi. Afhayeen u hadlay dowladda ayaa sheegay in dadka la sii deynayo ay ku jiraan 20 maxaabiis ajaanib ah iyo sidoo oo kale 63 qof oo maxaabiis siyaasadeed oo ka tirsan hay-adda fadhigeedu uu yahay Thailand ee u dooda xuquuqda maxaabiista. Wareegtada madaxweynaha ee lagu sii daayay dadkan ayaana lagu soo darin 2 saxafiyiin oo Reuters u shaqeeyay oo waajahaya maxkamadeyn ku aadan inay abuureen waraaqo sira. Dalka Nigerna waxaa ka socda tababaro loogu diyaar garoobayo dagaal ka dhan ah kooxaha argagixisada, kaasoo ay ka qayb qaadanayaan ciidamo isugu jira Yurubiyaan, Mareykan iyo weliba Afrikaan, waxaana tababaradaasi ka socdaan waqooyiga iyo weliba galbeedka dalkaasi. Ilaa 1,500 askari ayaa ka qayb galaya tababarkan, waxaana ciidamadan loogu talagalay inay ka hortagaan ama la dagaalamaan halista kooxaha argagixisada ee gobolka ka taagan. Dhinaca waqooyiga Niger waxaa ka socdaa tababar loogu magac daray Flint Lock 2018, waxaana uu ka dhacayaa saldhig cusub oo uu Mareykanku ku leeyahay degmada Agadesi ee waqooyiga dalkaasi Niger, halkaasi oo u dhow xadka dalkaasi uu la wadaago dalalka Liibiya, Aljeeriya iyo Mali. Markana Uganda, kadib markii ay bateen qaxoontiga ka soo cararay colaadaha ka taagan Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo iyo weliba Suudaanta Koonfureed, ayaa dowladdaasi Uganda ay ka fikiraysaa in ay wax ka bedesho hanaankii markii hore qaxoontiga lagu siin jiray dhul ay degaan islamarkaana ay beertaan. Warbixintana waxaa dalkaasi Uganda nooga soo dirtay wariyahayaga Xaliima Uthmaani. Qaxooti badan ayaa maalin walba waxa ay ka yimaadaan dalkaasi Congo. Ilaa bilowgii sanadkan, dad ka badan 60,000 ayaa waxay ka soo gudbeen xadka galbeed ee Uganda. Dadkan ayaa waxay ka soo cararayaan dagaalo cusub oo ka dhacay waqooyiga bare ee dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Nzimana Manuel waxa uu Uganda u soo qaxay 2014, dowladda ayaa siisay dhul 9 mitar ah oo isku wareega. Beero ayaan qodan jirnay, laakiin hadda dhulkii la beeray waa la dhimay. Dadka soo qaxay dartood waxaana naloo sheegay inaanan waxba beerin. Uganda waxay markii ugu horreysay sanadihii 60-maadkii ay dhul siisay dadka qaxootiga. Dhulkaasi waxaa iska leh dowladda iyo dadka martida loo yahay. Yuulkuna waxa uu ahaa inay isku filaadaan, laakiin qaxan cusub ee Congo ka imaanaya dartii dowladdu waxay sheegtay in dhulka dib loo qaabaynayo. Sidaan waxaa loo sameeyey si qaxootiga aynan dhulka meel walba uga degin. Dib ayaan u qaabayn doonaa si dadku ay xerada hal dhinac uga degaan, qaybaha soo harana loogu adeegsado beero waaweyn. Devota Imbronzi
Azam Kunda waa hooyo leh caruur leh oo ku nool deegaanka Kenwali beer ay qodtaa riyo iyo doofarna way dhaqataa waxay sheegtay in albaabada xiradu ay dadkeedu u furan yihiin Sisi wakimbizi hatuna gisi ya kusema eti wakimbizi wapya wawatie fasi fulani namna walipokea sisi ndio watapokea na wengine kama hivyo kama iko shamba walipatia mimi kusema na mwenzangu aishi kwani tunatoka kwa nchi moja watagabulia yeye sisi sote wixii tiri hadii dadkaygu ay yimaadaan iyaga oo u soo dhibaatooday sidii aan anagu u dhibaatoonay anaga ayay nala noolaanayaan wax dhibaato ahna ma lahan watatakana mimi hakuna shida qaxootiga kasoo cararay Kongo saddexdii bulood ee u dambeeyay ayaa waxay ku dhaafeen tirada qaramada midoobay ay hore u saadaalisay guud ahaan 2018 dagaalka oo weli socdana waxa la filayaa in tiro badan ay yimaadaan markana waa xubintii ciyaari waxaynu hayaa wariyahayaga Minneapolis Maxamuud Mascad ayaa Maxamuud aad baad u mahadsantahay hadii aan ku bilaabo ciyaaraha kubadda koleyga dalkan Mareykanka waxaa la soo gaaray heerkooda isreebka waxaana habeenkii xalay ahaa kulan aad u xiiso badan uu dhexmaray kooxaha kubadda koleyga Miami Heat iyo Philadelphia 76ers kulankii koowaad oo labadan kooxood ay ciyaareen ayaa waxaa soo badisay kooxda Philadelphia oo gurigeeda lagu ciyaaray habeenkii xalay ahaana mar kale gurigaasi ayaa la isugu soo noqday kulankii labaad waxaana ciyaartaasi waxay socotaba wacdaro soo bandhigay kooxda kubadda koleyga ee Miami Heat waxayna ku badisay 113 halka Philadelphia la timid 103 dhibcood ciyaaryahanka rugcadaaga ee Dwayne Wade oo isagu haatan ina Wade ba ka mid ahaa ciyaartoyda keydka ayaa habeenkii xalay ahaa wacdaro dhigay oo 28 dhibcood ayuu dhaliyay isagoo ciyaarta gadaal ka soo galay isaga ayaana u suurageliyay kooxda Miami Heat inay guuleysato dhinaca kubadda cagta haddii aan soo qaatana kulan adag oo ka dhacay waddanka Ingiriiska kooxaha West Ham United iyo Stoke City ayaa waxay ku kala tageen hal iyo hal oo kooxda Stoke City waxay iska beerdareysay fursad ay kaga fakan lahayd ciyaaraha heerka labaad ee dalka Ingiriiska oo qarka u saaran tahay inay ku noqoto ugu dambeyntiina suuqa kala iibsiga ciyaartoyda waxaa ugu weyn ciyaaryahanka Rashford ee u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa waxa uu ka goos adeegay in uu heshiiska kooxda kula jiro uu sii dheereeyo waxaana laga yaabaa xilli ciyaareedku markuu soo gabagaboobo hadii macallinkii isagu aanay is-afgaran inuu kooxda isaga tago rugcadaaga kooxda kubadda cagta ee Barcelona inayasta ayaasna waxaa la leeyahay ciyaarahani markay soo gabagaboobaan waxa uu ku biirayaa horyaalka waddanka Shiinaha halka Torresna la leeyahay Mareykanka ayuu soo qaban doonaa waa wiilkii caanka ah ee qaranka Spain iyo kooxda Atletico Madrid ba u ciyaarayay in muddo ah aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Maxamuud Mascade adiga mudan haatan ku soo dhawaada xubintii maxaa maskaxdaada ka guuxaya Assalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh magaca wali bal ray Ciise Barre Saag oo rooga South Africa gaar ahaan Port Elizabeth Biryash VOA Eid Eid Asin Salaami wali ba maskaxday ku weeray Omar Welbe maskaxday ku weeray oo eedan la fikiray hadii uu nanaa dalinta Soomaaliyeed urba tahriib ee dibshe waqtigan waa ka dhameysado in jeedna wala ana la yaabo Omar Welbe maskaxday ku jiro wali ata masuuliyiinta Soomaaliyeed geek madaxday una rajjido in kuweena in kullaha inin hadii xilka qabadeen Omar Welbe motion ee dibii wali wadankeena dibshe ku weeraw xilliga hadeen dhalinta Soomaaliyeed una ina kun wadan una leena ubood kelena una ka amartaa in ka shaqeysaano mustaqbalka aan ka dhacsadaan una xaalad doogna ya ed ed Omar Welbe fikirka in ka jira marka ilaahayn wali ba ku toogay intii wadanka nimbar waagay in xasili taawada hadda doonaysaa inaad muuqaalkan oo kale noo soo duubto waxaad noogu soo diri kartaa telefoon nambarka WhatsApp ka ee shaashada kaaga muuqda gudahaana waxaan intaas ku soo gabagabeyn doonaa barnaamijkii qubanaha maanta tan iyo tan barnaamijkan mid lamid ay isugu imaan doono waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo